magaalada garoow ee xarunta Puntland ah isimo halkaasii wariyasha kula hadlay waxa ay ku baaqeen gogol nabadeed oo ay sheegeen inay muhiim tahay in la soo dhaxdhigo si loo xaliyo bay yiraahdeen khilaaf soo kala dhaxgalay hoggaanka dhaqanka ee Puntland Saciid Soona ayaa warbixintan ka soo diray garoow Sultan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah isimada Puntland isla markaana ay weheliyeen nabadoonno culimo iyo wax garad kale oo shalay galinkii dambashay jiraad ku qabtay magaalada garoow ayaa si adag uga hadlay khilaaf uu sheegay inuu dhaxeeyo qaar ka mid ah isimada Puntland waxaana uu sultaanku diray baaq nabadeed si xal looga gaaro arrimaha la isku hayo sultaanka ayaa sheegay in isimada Soomaaliyeed ay bulshada kaga jiraan kaalin weyn oo aysan ilaawi karin waxaana uu xusay inay muhiim tahay in markasta la eego danaha shacabka xal laga gaaro wixii markaasi la isku hayo waxaan ugu baaqaynaa dhammaan isimada gaar ahaan kuwa Puntland gaar ahaan inta uu waxa weeye ismaandhaafku ka dhaxeeyo iyo innagaba Alla ka cabsi Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xuduudiisa in la ilaaliyo ummadda magaceeda la huwan yahay ee nafiirsanaysa in waxa weeye loo turo ummadda Soomaaliyeed khilaaf uu ay ka soo daashay waxaan u malaynayaa haday cidii ku caanamaalayso oo meel ay ku gaarayso siyaasiyiinta koobka khilaafka noo qaaday ila mana aha dariiq ku quruxsan inuu yahay in isimadii ay ka daba qaadaan oo ka daba maraan aad bay xanuun noogu hin jirtay markaynu maqalno qul heblaayo siyaasiyiin iyo siyaasiyiin heblaayo ayaa iskhilaafay isimadu arrinta waa ka caafimaad qabeen waana ka fiyoobayeen haddii marka waxa weeye ay ku darsoonto isimadiina waa iskhilaafeen haddii marjici iyo meeshii loo soo laabanahayay iyo meeshii siyaasiyiintu markay iskhilaafaan xalkooda laga soo doonayay oo waxa weeye fashil uu ka galay bay noqonaysaa Sultan Qorane ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu dhigayo gogol nabadeed oo lagu xalinayo khilaafka soo shaacbaxay muddooyinkii dambe kaas oo u dhaxeeyay isimada Puntland ee waxaan ku baaqaynaa oo aan halka kan kaga dhawaaqaya gogol nabadeed iyo in waxa weeye khilaafka la dhameeyo iyo in gogoshaas ay u fidsan tahay dhammaan isimada gaar ahaan kuwa Puntland Allaha Qur'aanka waxa uu ku leeyahay fattaqu Allaha wa aslihu dhaata baynakum ilaahi kabaqa waxa idiin dhaxeeya hagaajiya mana dhici karto adigoo walaalka aad isaysaan inaad meel kale wax ka soo qabato maxaa yeelay waxaa laga sheegay ninkii gabiyey garbaduhu haddii loo xirood gaarna ka ahaato gacantii nin lihi goynayaa way gumudantahay nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa adigoo walaalka aad isaysaan inaad waxa weeye col shisheeye iska celisid ma dhici karto isimada Soomaaliyeed waa walaalo siday isu sii kala xigaan bayna walaalo u sii kala yihiin kuwa Puntland waa dad gacal iyo xigaala ah waxa loo baahan yahay wixii ay ahaayeen inay dib ugu soo laabtaan ummadda meeshii ka fiirinaysayna ay dib ugu soo noqdaan ugu dambeyn Sultan Qorane ayaa sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan guul u rajaynayo maadaama xilligan waddanka Soomaaliya uu ku jiro xaalad kala guur ah doorashadiina ay soo dhowdahay Saciid Soona Somali Journal Garoowe